dadkan waxaa lala tacaalaya caafimaadkooda maanka sixir il aadane iyo xanuuno kale oo maskaxda ah ayay la wada ildaran yihiin halkan waa xarunta cilaajka daaru tawba maalin walba dad ku dhow 1000 qof ayaa yimaada si loo daweeyo dadka qaar halkan waxay yimaadeen iyagoo dhagahala ama xubno kale oo jirkooda ah uu naafeeyey sixirku sida uu sharaxay Sheekh Cabdullaahi Dowlo oo ah maamulaha guud ee xaruntan waxaa ka mid ahaa wiil yar 17 sano jir ah xaqiiqatan isha bidixda la'ah muddo 3 sano ah dhakhaatiirtiina xaqiiqatan ay maaragtay waxba ka qaban waayeen inay yiraahdaan isha waa kansal oo kansal maaragtay waxba ma arkayso maanta laga bilaabo halka markii la keenana aayadkii Ilaahay markii lagu akhriyo subxaanahu wa ta'aala isla saacadaasi gudaheediba maanta canugii shayaadin ka soo qeylisay wiiliba sheeganaysa sixir ilaahay subxaanahu wa ta'aala shaydaankii isha ka haystayna ishiisa ilaahay uga furay waxaa ka mid ahaa gabadh 8 sano dhagoola ahayd ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhagaheeda uga furay galabnimo markii adinka lagu dhuftay cilaajka markii la bilaabay dhagaheeda ilaahay uga fujiyay jinka isaga waxaa ka mid ahaa dad maaragtay ayagoo curyaama la keenay ilaahay subxaanahu wa ta'aala cagahooda ku istaajiyay marka xaqiiqatan dadka halkan ilaahay subxaanahu wa ta'aala quraankiisa ku duwayay aad bay u furay badan yihiin maahan maaragtay waxa tiri koobi karana maaha Sheekh Dowla ayaa u sheegay bulshada Soomaaliyeed in sixirku uu yahay wax jira quraankana lagu sheegay loona baahan yahay in quraanka la iskaga daweeyo kani waa midka aniga lagu talagalay weeyaan gaariyay taargi maaragtay taayirkiisa dambe ba maaragtay laga soo saaray xaqiiqatan ilaahayna subxaana wa ta'aala wuxuu yiri fi suuratil baqara wama hum bidaarina bihi min ahadin illa biidnillah sixirka sidiisaba waxba ma dhibaateeyo ilaa idinka ilaahay subxaana wa ta'aala mooye marka wixii aniga lagu talagalay waa ka aniga hadda faraha gelinayo oo maaragtay gacmihiina asaa ku dhahay waxba saameyn iyo taasiir gooni maaragtay saameyn uu leeyahay malahan waxaan maaragtay ummada muslimiinta ee daafaca caalamka ku nool lagu baaqayaa in maaragtay aysan ka baqin sixirka isaga xaqiiqatan midka ay horyaalo waa mid aniga lagu talagalay xaqiiqatan reerkayga xataa sixir baa loo adeegsaday intaaba maaragtay wax saameyn anaga ay noo yeelatay ama nagu yeelatay ma jirto waxay leedahay xaruntan goobo kala duwan sida qaybta daawada caadiga ah qaybta dhirta iyo mudawaadka waana mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee cilaajyada magaalada Muqdisho